madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud wafdigii uu hogaaminayay ayaa dib ugu laabtay magaalada muqdisho isagoo madaxweynaha uu ka warbixiyey safaradii uu kusoo kala bixiyey dalalka kenya iyo uganda sida faahfaahinta warkan ee magaalada muqdisho inooga soo diray cabduqaadir cali xuseen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wafdigani uu hogaaminayey oo ku maqnaa safara ay ku tageen wadamada uganda iyo kenya ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga aadan cadda ee magaalada muqdisho madaxweynaha oo ay safarkiisa ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo soo dhoweyn kadib shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradii uu ku tegay wadamada kenya iyo uganda madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu guulo ku soo dhammaaday kulamadii uu la soo qaatay madaxda dalalkii uu safarada ku tegay isagoona sheegay inuu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa cilaaqaadka dalalkaasi iyo dowladda federaalka soomaaliya booqashadii gaabneed ee aan ku kala bixinay waddanka kenya iyo waddanka uganda ayaan ka soo noqonay oo qayb ka ahayday waayahan dambe booqashooyinkii aan ku maraynay dalalka igaad member stateska ah oo aan maxaan ku idhaahdaa arrimo badan oo soomaaliya khuseeyana ay nagala dhexeeyaan ayaguna sidoo kale arrimo nagala dhexeeyahayay yaan soo marnay booqashasha dowladeed oo runtii la dhihi karo aad iyo aad ayay guul u ahayd dowladda soomaaliya iyo dowladda kenya waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad muhiim u ah cilaaqaadkii labada dal saldhiggiisii iyo rasmiyeyntiisii ayaan ka wada hadalnay waxaan ka wada hadalnay heshiisyo horay u jiray oo labada dal ka dhexeeyey laakiin waayahan dambe dhan aan active ahayn oo aanan shaqaynaynin in dib loo dhaqaajiyo oo maxaan ku yidhaahdaa la dhaqaajiyo laga shaqaysiiyo iyo kuwo cusub oo hadda aan dhisayno si wada shaqaynta iyo isku xirnaanta labada dal ay u hagaagsanaato labada xukuumadood ee labada dal ka jirtana ay ugu sahlanaato in ay arrintaasi horum madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dowladda kenya ay si gaar ah uga wada hadleen dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan kenya waxaan sidoo kale dowladda kenya kala hadalnay amuuraha khuseeya dadka soomaalida ee dalka jooga ganacsiga iyo hantida soomaalida ay leedahay oo dalka taalla oo aan in la ilaaliyo ammaankeeda iyo maxaan ku idhaahdaa dadkaasi howlqabadkooda sharciga waafaqsan ee dalkaasi ay ku joogaan arrimahaasna dowladda kenya way naga ballan qaaday inay si gaar oo hoose gruufaha gaarka iyo waxa ay tabanayaan dadka soomaalida ah guud ahaan gaar ahaan ganacsatada ay hoos u eegaysana way naga ballan qaaday cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel muqdisho